السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا شيبار كالمانا سبيشاليستي هوسبيتال يدو ديار كوغي هاي خبرو كتخصصتي دين عشيبار كا او قار دلك كا كبحايبا يو قار دي بدك ييمبا وحنا لكم كواينا قيبا كلابدن او ينوغو دمستيرين شيبار كي لو لابراتوري كلينيك او دن وح قيبنا عاني نغا مقنين هداي تاي قيبتي هيماتولوجيكا هداي تاي قيبتي ميكروبيولوجيكا هداي تاي قيبتي بيوكيمستيريكا قيبتي هرمونادا iyo qaybii kala oodan matalan imka waxaan dhameystiray qaybta in ad qaybta microbiology oo matalan qofka hadii uu dawada ku shaqeyn kari waayo oo kale waxa ku diyaar qaybti culture ka oo lagu beerayo qofka matalan kaadiyo kale hadii uu dawada ku shaqeyn kari waayo waa lagu beeraya dawadi uu ku shaqeynayo dhana waa lagu sheegayaa qofkaas uu kaga jawaabayn lahaa ilaahay markiina uu kaga bogsan lahaa xanuunka rabada bisha ramadaan uu geedna waqtiyada diyaar kalahay ilaa todobaad subaxnimo ilaa kowda duhurnimo oo ku fadhiyo dhaqtarku dhaqtarka xanuunada guud dhaqtarka xanuunada dumarka iyo qaliimada dumarka iyo waxa la leeyahay emergency oo dhaxeeya ilaa inta duhurka ilaa casirka oo qofka hadii la keenay inta loo qabanayo heegana loo yahay sheebaarkii oo dhameystiran neerastii oo ku diyaara iyo doktorkii oo ku imanayaba iyo hadii la ku raayay wixii inta ka dambeeya oo ilaa feedka wixii ka dambeeya ilaa habeenimada oo dhaqtarku isna uu ku fadhiyo dhaqtarkii bukaan socodka shaybaar ee gaarigii ku soo qaaday iyo shaybaarkii oo ku dhameystiray markasta diyaar ku ah 4 iyo 20 ka saacna diyaar lagu yahay.